بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتهى بوندا وديال كسو دوادا قد بدا نحر كودا كوا او دور كارون وحنا كم ده داو سميه مدحينها ودن كم ده كسكر ايا لغد ديجي تاسي او لحير تعابقان كرونا فيرس مدحينياش سومالية ايا تركيغا قد كا تلافن كا اي كودا هدلين وحا اينا كحاجون ايان ارين كان دوني ده sida aadka ah saameynta ugu haya ee coronavirus. Magaalada Muqdisho bandowgii saarnaa ayaa si aad ah loo xoojiyay iyadoo oo markaasi la soo hormariyay waqtiga. Dowladda Kenya waxay si aad ah ugu raad joogtaa dad ka baxsaday xarun lagu karantiilayay oo ay ku sugnayeen. Qodobadaas ayaa daawad doontaan haddii ay baraali u ka ahaado. Dadka reer Kenya oo muqaalo laga duubay iyaga oo ka firxanaya xarun lagu karantiilo dadka looga shakisan yahay inay qabaan cudurka coronavirus ayaa la soo qaban doonaa dibna loogu celin doonaa halkoodii, sida uu sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waan idiin garanaynaa, waan idiin soo heli doonaa, ayuu yiri. Wuxuuna intaa ku daray in dadka xaruntaasi ka baxsaday ay khatar geliyeen shacabka intiisa kale. Digniin ka soo baxday dowladda ayaa timid kadib markii la shaaciyay muuqaal laga duubay dhowr qof oo derbi ka boodaya si ay uga baxsadaan xarun karantiil oo ku taala magaalada caasimadda ee Nairobi. Dadka ku jira xarumaha karantiilka ee qasabka ah ayaa ka cabanaya nolol xumo, iyagoo sheegay inay ku jiraan wax la mid ah xabsi, qarash badanna ay halkaasi uga baxayo. Waxay sheegeen in goobahooda qaar ay nadaafadoodu aad u liidato, kala fogaanshiyaha dadkan aysan suuragal ahayn maadaama tiro badan oo hal meel la isugu geeyay ay yihiin. Kuwa kale ayaa ka carooday in goobaha lagu hayo looga qaado lacag u dhexeysa $20 ilaa $100, taasi oo ku xiran hadba xarunta la geeyo. In ka badan 400 oo qof ayaa ku karantiilan Kenya, waxaa ka mid ah dadka dib ugu soo laabtay dalalka cudurka saameynta ba'an ku yeeshay, kuwaasi oo dalka soo galay kahor inta aan xuduudaha la xirin. Lama oga tirada rasmiga ah ee dadka baxsaday islamarkaana ku sugnaa xarumaha karantiilka, hayeesha 50 ruux ayay kor u dhaafayaan. Baxsashada ayaa dhacday maalintii Talaadada ahayd, xilli cunto loo qeybinayay dadka. Wargeyska Daily Nation ayaa Twitter-ka ku shaaciyay muuqaal lagu arkayo dad derbiga ka boodaya islamarkaana ka baxsanaya xarumahaasi karantiil. Kenya ayaa tan iyo markii uu cudurka soo gaaray waday dadaallo lagu xakameynayo, maalin kastana waxaa sii kordhaya tirada rasmiga ah ee cudurkan uu soo hordanayo. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa magaalooyinka xeeraada gelitaanka iyo bixitaanka lagu soo rogay ku dartay Mandera oo ah magaalo ku taalla gobolka waqooyi bari oo ay Soomaali badan degan yihiin. Wasiirka arrimaha dibadda iyo amniga qaranka Kenya Matangi ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay amar cusub oo lagu ballaarinayo xakameynta cudurkan coronavirus. Tirada ugu badan ee uu soo ritay cudurkan coronavirus ee dalka Kenya ayaa la sheegay in ay yihiin dad da'doodu ay aad u hooseyso. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in aanay jirin daawo la xaqiijiyay in lagu dabiibi karo cudurka COVID-19 kadib markii uu madaxweynaha Madagaskar soo bandhigay daawo dheeraad uu sheegay inay ku fiyoobanayaan dadka qaba cudurka fayraska corona. Macaadka daawooyinka qaran ee dalkaasi ayaa sidoo kale shaki geliyay waxtarka daawada uu soo bandhigay madaxweyne Andria. Agaasimaha madaxtooyada Madagaskar Lof Hazenrina ayaa BBC u sheegtay in ku dhawaad 20 qof muddo 3 toddobaad ah lagu tijaabiyey daawadan. Madaxweynaha ayaa sheegay in 2 qof ay si buuxda ugu daawabeen sharoobada uu ku tilmaamay sheekh dhireed. Waa in caruurta ardayda ah ay cabaan xig yar ay maalintiiba ka cabaan, ayuu madaxweynuhu u sheegay diblomaasiyiin iyo madax kale oo kasoo qayb galay bandhigga daawadan. Jasiiradda Madagaskar oo dhacda badweynta Hindiya ayaa diiwaan gelisay 121 kiis oo COVID-19 ah, taasi oo walwal badan ku beertay dadka halkaasi ku nool. Hay-adda WHO oo ka jawaabaysa daawada Madagaskar ayaa sheegtay in aanay ku tali jirin in la qaato daawooyin aan la hubin si looga hortago caabuqa dunida saameeyay. WHO ayaa tilmaamtay hadal uu horey u jeediyey ninka madaxda ka ah Tedros Adamton, kaasi oo ahaa in dadaal badan oo caalami ah ay u baahan tahay baaritaanka arrinkan. Waxaa WHO ay sheegtay in daawadan aan lagu degdegi karin islamarkaana ayna hadda habooneyn in lasoo bandhigo.
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo qadka taleefanka ay ku xooda xiriireen ninkiisa dalka turkiga rajab dayib erdogan ayaa ka wada hadlay hanaanka iskaashi labada dal. waxaa sidoo kale ay ka hadleen xakamaynta iyo ka hortagga cudurka covid-19 oo aafo caalami ah. farmaajo ayaa kala hadlay erdogan sidii looga caawin lahaa soomaaliya ka hortagga cudurkan covid-19. madaxweyne farmaajo ayaa uga mahad celiyay shacabka iyo dowladda turkiga taageerada joogtada oo ayla garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda soomaaliya, gaar ahaan xilligan ay daran tahay xaaladda caafimaad ee dalka. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya cabdi xasan xijaar ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo ku saabsan bandowga saaran muqdisho. waxa uu sheegay si looga hortago in cudurka coronavirus uu kusii faafo dalka in lasoo hormariyay bandowga xilliga habeenkii ay saaran caasimadda.